وسارة غورشين تيسكاشي عالمي جاه الدوادة بنتان وولي وده لحساب تنكايدة عالمي جاه يكوى محلي جاه وعهورتي هيا دي ان ار سي وكاشي غيسار رماية كمي ديهين قحوتي وس هيا دي ان ار سي ايا وحا وحا لقوا ويديي وحقبت كذي لحظة برودة لصورة عفاي اي كيفو لسيد دي غاندة بنتان عيسان موسى ايا فافاين تاوركن انو هيسا وسارة غورشين تي حرير كعالمي جاه دولاد بنتان ايا وحا هورتاكتاي هايدا كشاقي ساريمها قحوتيغا NRC او بهو داقلاه وساردها غناعسيغا اريمها قدها حنانادا حولها اي هايدا بيها مسوليين توقسرس هايدا NRC ايا وحا سؤال لغوي دي مشاريع دي كفوليين بنتلان وان لقبان عقبادها تشيرو يكوها وقر شيسان اقا سيمها قودة وسارد قرشين تي حرير كعالميغا دولاد بنتلان حسين عبد الشامع ايا وحاو شيغي ان هايدا NRC اي وحكا ويديين مشاريع دا اي كفوليين بنتلان لحدي بلود اي لصور دافاي وحانو تلمامي اغا سمهو ان اي سي ودي دونان لحساب تنكا كدنكا هايدها كشقية ديغا ندى بنتلان انو سداد لسعوتين بوايهان انو ودني لحساب تنكي يدب اوغد دي مشاريع دي هايدها عالميغا اي ودنك اي كاقبتين سانت كان لحدي بلود اي لصور دافاي sida caadada wasaaradda waa labadii bilood ba iyo wasaaradaha dawladda oo dhanba labadii sanadkiiba laba jeer ayaa waxa la sameeyaa dib u eegis lagu sameeyaa iyo in la soo qiimeeyo la soo fiiriyo wixii qabsoomay hadafka ugu muhiimsan oo laga leeyahayna waxa weeye in la ogaado maxaa xaqee wax marahayaan ee wasaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ma wada shaqeeyaan waxay qabanayaan wax laga warqabamay yihiin kadibna la soo fiiriyo waxaas inay wax dhab yihiin oo si dhab ah ma garanaysaa la isla xisaabtamo ee muhiimadduna waxa weeye isla xisaabtanku waa qayb weyn oo ka mid ah dawladnimada ka mid ah dhinaca hay'adaha caalamiga ah oo la xisaabtamaa dhinaca dawladdana sidaas oo kale waa u sheegnaa hay'adaha caalamiga ah maalin kasta in anagana nala xisaabtamo iyo dawladda oo dhan iyadoo si open ah oo idaacadaha oo dhan iyo TV-yadu ay joogaan ayaa loola xisaabtamaa dawladda hay'adahana sidaas oo kale la rabaa in loola xisaabtamo maadaama waxay hayaan ay yihiin wax dadku leeyahay intaa kadib maanta waxaanu la xisaabtamaynay waa maalinkayga lixaad waxaan la xisaabtamaynay maanta ama dib u eegis ku sameynaynay waxay qabanaysaa hay'adda NRC Norwegian Refugee Council waxaa kasoo qayb galay dhammaan maxaan ku yiraahdaa mas-uuliyiinteeda iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo dhan sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxbarashada biyaha ganacsiga iyo waxa la yiraahdo wasaaradda waxa la arrimaha gudaha marka wasaaradaha soo dhan mid kasta waxay fiirinaysay waxa hay'addan sheegtay waxay wax ka ogtahay oo ayadu u idmatay oo u dirtay inay tahay in kale waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu hadhowna kasoo bixi doono warbixin qiimeyn la soo sameyn doono la soo fiirin doono waxaas la sheegay inay dhab yihiin iyo in kale aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaraduhu sida fiican ay u ajiibaan kulamada aanu la yeelanayna hay'adaha caalamiga ah Cabdi Kareen Puntland TV Garowe